maanta een marka waxaan iraado xilibanada golaha shacabka iyo aqalka sare oo isku ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudan yar waxa ma dhintiin ka soo qayb galkiina waxa kala mahadsan een ururada haweenka bulshada rayidka wasaaradaha ganacsatada jaamacadaha dhalinyarada dhammaan maanta ka soo qayb galkiina aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa waxaan si gaar ah u salaamayaa saaxiibaday walaashay farxiye muumin saaxiibtinimadu waxa waaye waa xildhibaannimada isla ahayn maantana ay guddi aada muhiim u ah ay qayb ka tahay oo xubin ka tahay muhiima hogayaa joogtada ah ee wasaaradda dhammaantii soo dhawaada maanta runtii aaday muhiim noogu tahay wax badan oo hortiina yaalla aada looma sharaxin laakiin fursad dheeraana maanta haysanaa miis kasta waxaa saarana u malaynaa dastuurkii ku meel gaarka ahaa oo aan ku soo meel gaarnay waa ku soo meel gaarnay awalna ku meel gaar u ahaa waxaa hortiina yaalla waxaa la yidhaahda buugyaraha dhammaystirka dib u eegista dastuurka isaguna miis walbu idiin saaran yahay madashan maanta waxaa loo guntay haweenka gabdhaha dumarka soomaaliyeed loo guntay sida la sharaxay uga horreysayna wuxuu u guntan yahay oo kulan dadweyne oo qayb ka ah la tashiyada iyo wada tashiyada ee wasaaraddu waddo ee laga tashanayo dastuurka maanta meeshii ugu dambeysay jooga marxaladii ugu dambeysay taagan oo ah baarlamaankii Soomaaliya oo xubnihiisii inala joogaan taagan in dadweynaha inay ka qayb qaataan ka qaybgalka dadweynaha muhiim ayaad u tihiin marka inaad marxalada runtii aad u soo jeesataan ka bulsho ahaan hogaamiyeyaal badan baa idinka buuxa oo dhexdiina ku jira halganka dalkan runtii qayb muhiima ka soo qaatay waa farxad inaan maanta marka qaybtii ugu dambeysa ka hadlayno dastuurka dalkeenna inaan dalkeenni uga hadlayno dib u eegistiisii iyo dhammaystirkiisii hay-adihii u xil saarnaana ay ka shaqaynayaan sida la sharaxay waddankan dastuurkan hadda aan haysanno ayaa noo sheegaya sidaan u dhammaystirayno isagaas ayaa ka hadlaya sida dib u eegis loogu samaynayo dastuurkan ayaa sharaxaya ku meel gaarka ah waa isagaa laftigiisa aan doonayn inaan ka guurno oo aan ka gudubno dastuur rasmi ah inuu dalku yeesho marka geedi socodkaas dheeraaday ayaan rabnaa inaan soo gabagabayno wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaan dhammaysino dastuurka way naga go'an tahay ka xukuumad ahaan way naga go'an tahay waxaan aaminsannahay oo qirsannahay ka qayb qaadashadiinna haweenka Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed ka qayb qaadashadiinnu say muhiim ugu tahay bulshadan Soomaaliyeed ee samaysmaysa dastuurkaa samaynaya inaad qayb ka tihiin oo aadan ka maqnaynina dastuurku waa loo dhan yahay gabdhuhu qayb bay ka yihiin keliya muhiim maahan waxaa kaloo muhiima dastuurku inuu ku yimaado matalaad buuxda waa marka aad ka qayb qaadatiin waa marka aad ka qayb qaadatiin 50% ka badan ayaad bulshada Soomaaliyeed
كتيهين معناتها دستور كسبعي سنيس وحانو باهانا هاي مركا أركتيدين أنو باهانا هاي إكسبيرينس إسكينا محايدين قارة قبرنا سوماليات محايد دريمي وهو باهانا هاي دمعين يهيمي لدينا وهو باهانا هاي إنانو قانو وحي كردين يحوجين إيساء ضد السقطة هي حوجين إيساء وحي نوهو بين إيساء إن دستور كان وكتر جميو إنو كتر جميو بلشادة صوماليات أي نوهو بين إيساء كلا دوانان شهيدة أكو كلا دواناتو رق إيا دمر أكو كلا دواناتو gabdhuhu ama dumarku experience gaar ah nolol gaar ah ay leeyihiin oo ka duwan tan wiilka ka duwan in la arko waa loo baahan yahay hukoomada Soomaaliya maanta waxaan joognaa marka leena dastuur aan samaysano laga soo sheekeyay inkastoo loo saddex dastuur la soo maray presentation key Soomaali hal dastuur ay soo yeelatay laanahu waxa waay contradiction in terms wax la yiraahdo military ayaa dastuur sameeyay dadan xor ahayn dastuur ma sameystaan dadku xor ma ahayn sovereignty of the people ayaa muhiima dadku inay sovereign yihiin madax bannaanina muhiima dadku haday san madax bannaanaysan xor ahayn دستور اي سمايستان مالا دي كارو والا نفسا دي دادكو ماانتا مركا سوماليا دوا حر استيج كا اوغدن باي مرحلات دو اوغدن باي سانا وا افتيد دويني مركا اي مرتو بارلمان كا سوماليا مركا او مرو وحان ربناينا كرشاقينو جوي xoojinaya gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ku cabiraan tala dhiri galiyo awood loo yeero oo ay ku cabiraan codkooda ku cabiraan ka go'naanshahaasu ma ahan kaliya muuqaal naga ma ahan si active ah ayaan uga qayb qaadanaynaa haddii dastuur la sameeyo oo aysan gabdhuhu ka qayb qaadanin دستور كاسو ولي واق قبيو دستور قبيا هدان هينا ميت قبيا هدان هينا مركو حنا امين سنة هاي هاد ايسان قبلو كغيب قادنين دستور كيني ولي واق قبيو مركو حان ربنا او اندانين هينا انا تغيب قادتان فرصد دينا انا ابورنو اوود دينا ابورنو جوويق انا دينا ابورنو او دوغا غيب قادتان متلياشي ني oo idin matalayay baarlamaanka Soomaaliya idinku matalaya waa kana guddigii draftinka sameynayay oo diyaarinayay farxiye muumina nagala joogta waxa waaye intaas inaad fursad u heshaan inaad ka qayb qaadataan ma rabno dastuurkaanu dastuurka siyaasiyiinta kaliya inuu ahaado arba dastuurka umada Soomaaliyeed inuu ahaado maxaa u leeyahay siyaasiinta dastuur siyaasiin kaliya ka shaqeeyo oo ayaga kaliya ku hawlan yihiin wuxuu noqonayaa dastuur siyaasi ka qayb qaadashadiinu marka waa muhiim maanta mustaqbalkiini ayaa la tolayaa daawadayaal kama aan kartaan dastuurkiina samaynaya maanta constitutional making process ka aan ku jirno marti kama ahaan kartaan marka inaadan cidna u xil saaranina inaad ka qayb qaadataan inaad cidna u xilsa oo si mug leh oo macno leh oo muuqaal leh aad uga qayb qaadataan